gudoomiye ku xigeenka ururka qareenada Soomaaliland iyo qaar ka mid ah qareenada ayaa maanta shaaciyay in xukuumadda weli ku hawlantahay sidii ay u fulin lahayd xeerka kufsiga oo ay horay uga soo wada horjeedsadeen culimada iyo saddexda xisbi qareen ee Soomaaliland ayaa sheegay inuu ka hor imanayo xeerkaasi diinta Islaamka qareenada oo maanta si wada jir ah ula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa yiraahdeen soo koobi lahaa hadalkayga laba koo horta culimada Soomaaliland waxaan u cadeynaynaa mar labaad inay caddeeyaan shariicada islaamku waxay ka qabto waxa la yidhaahdo jinsi al jinsi huwa xalaal wal xaraam culimada laga sugayaa doorkooda inay qaataan kaadalkiisu ma bannaan yahay mise ma bannaana waxaan usoo dhaacayaa kufsiga kufsiga wax laga hadlayo shariicada islaamku waxba u taqaanaa waxay u taqaanaa inay walaga leexiyey sidaa darteed ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhigay oo caddeeyey xukunkeeduna waa cad yahay haddii lagu dhaqmayana waa diyaariyey ilaahay baa diyaariyey egtiisana xalaal aan ka ahayn oo xaraan maqdaca ah in ummadda lagu dhaqo aqbali mayno kula shaqayn mayno diyaarna uma nihiin xasbi allah wa nicma wakiil baa lahayn wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu wax lagu baabin karaya waxaan ku yidhi jisigu ma xalaal baa mise waa xaraan marka gender laga hadlayo hadduu xalaal yahay ayaa hoos loo dhaadhici doonaa hadduuna xalaalba ahayn hoos loo dhaadhici baa lerta waa la tuuraya gebigiisaba wax laga wasiir diintay oo qaaftana waxaan u sheegayaa wasiir hadduu sheega aljinsi xalaal yahay ummadda wa cadeynu xalaal yahay ummadda quruxsadee hadduu xaraam yahayna ummadda ka jooji xeerkii kufsiga oon weli aaminsannahay in aanu xeerkaasi meesha ka bixin waddadii ugu habboonayd ee loo mari lahaana aan loo marin waxaanu saluugsannahay guddida loo saaray ee uu guddoomiyaha golaha wakiiladu maalintii dhoweyd golaha hortiisa kaga dhawaaqay guddidaas oo aanu leennay maaha guddidii ku habboonayd aaminaadna run ahaantii kuma qabno golihii wakiilada ee uu ka soo baxay isla xeerkani maanta murankiisu taagan yahay oo aan odhan karo waa golihii meel marsaday xeerkaasi isaga ah saluug weyn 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 oo ilaa xada ayaa halkaa nooga muuqda waxaan aaminsannahay in guddidaasi loo saaray aanay ahayn guddidii ku habboonayd xeerkaasi isaga sidoo kale waxaanu aaminsannahay in tallaabadii laga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee jaamac shabeel ay tahay tallaabo u muuqanaysa in la baabinayo oo meesha laga saarayo xubnihii sida adag uga soo horjeegsaday ee meesha adag ka istaagay oo aan odhan karo bilow lagu baabinayo ayay tani ka dhigan tahay tallaabadani laga qaaday aamusnaantan ilaa hadda ciddii ugu habboonayd loo dirin iyo aamusnaanta maamulkii dalku ay ka aamusan yihiinna waa tallaabo sheegaysa in meesha laga saarayo xubnihii sida adag uga soo hor istaagay si xeerkii halkiisii uga sii socdo sidaas ayaanu caddaynaynaa oonu bulshooyinta Soomaalilandna u sheegaynaa oonu leenahay xeerkii weli muu baabi'in meesha lagama saarin dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu nooleynayo ayaa la wadaa taasaanu caddaynaynaa bulshada reer Soomaaliland. Asmaa Cabdikariin Axmed, Asmeen Dalaag, Star TV, Hargeysa.